بسم الله الرحمن الرحيم دمان وسلامتين مامولك الدقمدة كاران هي هذا أمانك هي قدقة دمانتين وسلامتين الدقمدة كاران ومانتا أن جوغنو قدقة قدوميها قبل كو سميي لو سميي إنو الدقموينك وحلبتاه كجرة وقادو ونا كرميرو وربحنا وككينو qiimayn dhabana lagu sameeyo sida loogu adeego bulshada deegaanka wax kasto oo degmadaas ka jira sida maamulku uu u shaqeeyo maamulka markaan ku leeyahay hay'adaha amaanka kama baxsana maamulki degmadana iyo hay'adaha amaankana ma kala baxsana halkan waxaa fadhiya taliyaashii hay'adaha amaanka ee ka shaqeynaya degmada maamulkiina waa jooga معنى هذا أنت هل مسؤولية ده صار مسؤولية ده صار أنا واحد تاعي ده كان إن لو أديب دولة هل دولة ذي كي ما دين أيها اللفتر كود أنا وحا الله كان ما عشان إني ده كسؤال دي جا وحنا نو مركر ابن إنا نقارنه أيها وكلا صارنين إن اللي دقيستو سيدا مارك تي الله شق ده كلو أديب taliyaasha warbixintoodi waa dhageysanay maamulkana waa dhageysanay wada shaqaynta iyo heerka ay la egtahay iyo midda bulshadana waa dhageysanay ma rabo inaan ku sii dheeraado wax kasta oo halkan laga wada hadlana waa qoran yihiin waxaana la socda maaragtay guddiga qaybihiisa kala duwan rag hawshaas u xilsaaran wax kasta oo maanta meeshan laga sheegay waa qoran yihiin waana la soo bandhigi doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo iyadoo weliba la qarinayn oo maalin dhan aa la soo bandhigi doonaa iyadoo la joog weliba degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka hadda u dambeeyay gabangabo waaye inta badan degmooyinka waa soo wada marnay waxaa hartaan u malaynayaa saddex degmo hadda hartay afar degmaa noo hartay tana hadda maanta joogna saddex degmaa noo hartay maalmo yar kadib gunaanadkii ama wixii ay guddigu soo arkeen ayaa la arki doonaa intaas waxaa sii dheer guddigu hadda maanta marka in ka tagaanna waa shaqayn doona degmada imaanayaan wuxuu hadda halkan laga sheegay meel la ysku haysto meel qashi yaallo meel dhib ka jiro meel waxaasoo dhan guddigu ayagoo daday soo diri doonaan kaamirooyinkooda wuxuuda wato shaqadaas qaba doona degmada kaaraan waxaa la rabaa inay shaqaydaa la rabaa deegaanka inay u shaqaydaa la rabaa dadka inay u shaqeeyaana la rabaa culaysyadii iyo dhibkii jira inuuse soo noqona la rabaa hay-adaha amaanaha haysatiin oo weliba ciidan inku filan inaad ku shaqaysatiin aa la rabaa guddoomiyaha degmada waxaa la rabaa guddoomiyow dadkan inaad hor kacdid ciidamada mar kasta aad dhexaad u noqotid oday u noqotid meesha dhib kaa haysta iyo meesha culays kaa haysto inaad ku shaqaysatid qofkii dhib kugu ah oo culays kugu ahna ama hay-adaha amaanka ahaada ama qof kalena ha ahaadee iyadoo markaatile in la yidhaahdo qofkaanu deegaanka kama shaqayn karo bulshadana uma shaqayn karo madaxda amniguna diyaaray u yihiin inay beddel ku sameeyaan maamulka gobolkuna diyaar u yihiin taas horta waa middaas laba qodobaan rabaa aniga marka in sida guud markii aan intaas ka gudbo aan ku daro oo muhiim ah magaaladan ama deegaankan kaaraan meelihii u qaylada badneed magaalada ay ka mid ahayd oo weliba hadda mooryaanta iyo ciyaalweerada iyo waxaas aada ay uga soo ifbaxeen oo laga shaqayn waaye oo dadkii salaad aadi waaye oo laga quustay maaragta ganacsi laga quustay oo socod laga quustay oo hameen in la mara laga quustay sideeda waxaa la yidhi man laa yashkuri naas laa yashkurillah sideeda ilaahay bini-aadanka waa cadaalad ilaahay ciidamada ammaanka waa shaqeeyaan ciidanka oo bulis militaria oo inkastoo dee annagu dee soomaali dhaqanka ay leedahay oo ibtile culayska ah uu jiro markaan 10 maalmood orodno inaan xoogaa haddana soo gaabin iyada laftirkeedana markasta ay sababa leedahay laakiin si fiicanay shaqo uga qabteen deegaankan
haddana waxa la rabaa wixii inay sii socdaan ayagoo booliska iyo nabad suugidiya ayaga iyo maamulka kaashanayaan waxaan ka soo gudubnay ama mooryaan dib taagan han noqdo oo driis midka dawladda ahayn ciidamada ahayn ku labisan ama maaragtay dadka dhacaya ama cunug ciyaal weero iyo qofku raba ha ahaadee wixii shalay aan ka gudubnay inay nagu soo noqdaan lama rabo hadda maanta waa maqlaynay waxa meeshan laga sheegay إن مالها قاركود عليسي كجيران وانا ود فرديان هيا ديها أمان كمان تهالكا ما ملكي نواد جوغا وحاس آن كدقود مني ومدو كرهي ستاي مردم إني سوون نقضان صحما هاداي سوون نقضان المسؤولية داس وحا قادنا يا انت ماشا انفرده وما بو غريل انت ماشا انفرده ايا قادنا ايدا وضانا وحا اوه قدومي ابشر كارانا اوه وضانا اذا اوه قدومي degmadu irid laga soo galay leedahay waa odaga waxa uu ah gudoomiyaha degmada marka adigoo hay'adahaada adeegsanaya haddana ay wada fadhiyaan madaxdii amniga shaqadaas waxaan rabnaa inaa dadka laga sheekeyhayo ama mooryaanta ama ciyaal weerada inaysan degmadan ku soo noqon oo hay'adaha ammaanka taliya adigana waxaa laga rabaa inaad wixii maantay yarkaa la sheegana xallidid tan kalena ma aragtay aad waxaa sadda laga sheekeynayo maamulka uu ka sheeganayo dadkaas soo noolahayana ayadana gacan bira in lagu qabto hadduu ilaahay yidhaah oo ayse soo noqon halka qodoban rabo inaan kusoo gabangabeeya wuxuu yahay aliya sideedaba meeshaan dhibka inta badan waxaa keena haddii dad meel la keeno oo dadku meesha ku daahaan dadka isbaranaya waa isdhexgalayaan xiriiray la yeelanayo ciidamaduna kuma fiicna inay inta meel la keeno dadka bartaan oo dhexgalaano waxay ku fiican yihiin in la bedbedelo markii laysku bedbedelo maaragta meele la kala geeyo haba maaragta sidaasay ku fiican yihiin marka waxaan rabnaa ciidamada in la kala bedbedelo oo haba kuwa dadku aysan aqoon la keeno si aysan isku baran dadku aysan isku dhex gelin sidaas waxaa ku hagaagi kara amniga ku hagaagi kara deegaanka taasna maaragtay waa rabnaa qodobka ugu dambeeya rabaa inaan kusoo gabagabeeya wuxuu yahay degmada kaaraan waxaa laga rabaa waa degmo weyn oo ballaaran ciidamada qalabka sida in la garab istaago waxaa lagu garab istaagayana gudoomiyahana waa lasoo faray waa uu ogyahay adinkuna inaad u istaagtiinaa laynka rabaa oo ilaa kuwa ka dagaalamaya mudug iyo galgaduud iyo hiiraan iyo kuwa halkan jooga isku mid ay noo yihiin cadowgiiyo la dagaalamaya xamar waa beyskii meeshaana la rabaa in maaragtay degmooyinka gobolka banaadir ay istaagaan dadka la dhex galo laga soo shaqeeyo ciidamadaas maaragta la garab istaago khawaarijta iska ilaaliyay waa maqlaydeen hadda waayahan oo dhan carada waxaa wareegayay wareegna maahan xaqiiqa dad maaragta maamulada ka mid a dad ciidamada ka mid a oo ku dhex jira maaragtay basaasiin u ah nimankaas oo ku dhex jira maamulkii iyo dowladnimadii dadkaas ha laga fogaan yaa loo dhowaan qofkii lagu tuhmana ha la soo sheego madaxweynaha xala habeen hore markuu hadlaayay markuu corruptionka ka hadlaayay wuxuu sheegay ninka arkaaya lacagtii oo la xadaaya iyo midka xaday inay isku dembi yihiin adiga marka haddaad inta aragtid nin khawaarijtay xiriir la leh ama aada maqashid xataa aa qarsatid dembiyaata soo sheeg qofkaad aragtid qofkaad ku tuhuntid qofkii la sheego xataa waa la baarayaa xataa qofka haddii la sheego maqaal waxaa la yidhi ninaa qaadan kama daba qaylidaali marka waxaa laynka rabaa inaad weliba dadka laamaha iyo ka shaqeeya iyo dadka hoose
آد ماركت إن لوجه تحضر لوعي قلي دت لو شابو دت كانوا سيدي دبا مركز واحد سودية إني برتان دت كا مهم كأي برتان ما مولا دا برتان دت كل حياشان إذا ماذا برتان دت كل حياشان جناع سج يدت كا برتان وحاسو من وحي أنت سودة دالايا إني واحد ربان مال أي بالشدة كدي الكرار أو أي كنا وع كرار أو أي أمني قلق وجل كرار إني هلا مركا هذه هذا بمها سنتين وحن لا يهم علم ولا أحسن هدو إلهي إلى هذو وذا الشقيم وعن أنا ونا هدو إلهي إلى هذو ما أنتي دقمة كاران وحي كدم بيا ما علم ون واحد جفت جد كان شقيم كأو قبتي يكو هذا قبض دونه انتبه لا صوبر نقد دونه هدو إلهي إلى هذو مركا هل جد ذاله جدتك إن لفرو نظافة لغا شقيو دخل لغا شقيو وحا ومهم سن أو كو يلا بي صدح أهن هيا ده أمانك إن لا شقيو لقرب استان وآد أدي يكستين هيا ده أمانك هدو إلهي إلهي هاد يا ده دوم هاد سنتين معلومونك.